kulanti wacaan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkaee warbaahinta hiraaweyn qodobada warkeenna aad ku daawod doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka soomaaliya oo soo dhoweysay go-aan ka soo baxay midowga yurub oo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka soomaaliya ra-isul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre oo labo qodob oo muhiima duldhigay wasiirada iyo madaxda maamulka jubbaland hay-adda maarayntii musiibooyinka qaranka soomaaliya ee sodno oo digneyno cusub soo saartay kuwaa oo ku aadan daadad da da ka dhalan kara robob la filaya inay ka da-aan qeybo kamid a gobolada dalka maamulka gobolka banaadir oo kormeer ku tega qaar kamid a wadooyinkii waxyeeladu kasoo gaartay robobkii ka da-ay magaalada muqdisho qodobka dibadda ee warkeenna aad ku daawo doontaana waxauu yahay dowladda maraykanka oo gargaarkii ugu horreeya u direysa gaza qodobadii ka koobnaa ee warkeenna ayaa daawateen daawadayaal haatana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan aan ku bilaabay dowlada federaalka soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aan kasoo baxay midowda yurub oo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka soomaaliya dowlada federaalka soomaaliya ayaa soo dhoweysay taageero maaliyadeed oo midowda yurub u fidiyay ciidamada qaranka soomaaliya midowda yurub ayaa sidoo kaleeta ku taageeray ciidamada qaranka soomaaliya saanad iyo agab kale oo ciidan war-saxaafadeed ka soo baxay wasaarada gaashaaniga xukuumada soomaaliya ayaa lagu yiri wasaaradda difaaca xukuumadda soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa go-aanada golaha midowda yuruba ee ku yaboohay taageerada ciidamada qaranka soomaaliya saanad iyo sidoo kaleeto agab dagaal iyo sidoo kaleeto adduun lacageed oo dhan hal milyan oo yuuro dhaqaalahan ayaa qeyb ka noqonaya markaasi qorshaha dowlada soomaaliya ay kula wareegeyso amniga dalka goobaha ay markaasi weli ay ku sugan yihiin ciidamada admisa oo dowlada soomaaliya u qorsheyneyso in markaasi askariga ugu dambeeya ee dalka ka baxa markaasi diseembar sanadka laba kun afar iyo labaatankae soo aadan hay-ada maareynta iyo musiibooyinka qaranka soomaaliya ee sodna ayaa soo saartay digniino cusub oo ku aadan dadab iyo fatahaada ka dharan kara rabab markaasi la filaya inay ka da-aan qaar ka mida gobolada dalka hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka soomaaliya ee sodna ayaa mar kale waxay digniin adag ay soo saartay taasoo shaacisay in dadka ku sugan qaybo ka mida markaasi maamulada kale ah hirshabeelle puntland koonfur galbeed jubbaland iyo somalilan inay aada ugu feejignaadaan xaalada ka dhalan karta daadad iyo sidoo kaleeta fatahaado horle oo ku wajahan gobollo ka tirsan shantaasi maamul warka soo baxay hay-adda sodno ayaa lagu sheegay in saadaalinta khubaradu ay tahay markaasi mid lamida digniintii ay horey usoo saareen bilowgii bishan lasoo dhaafay ee markaasi oktoobar taas oo la wada ogyahay inay saameyn markaasi dhul baaxad weynay ka mid yahay haatan mar kaleta ay digniin kale loo dirayo isla markaanaay ka dhalan karto saameyn xoogan qoraal ka soo baxay ha-adda maareynta musiibooyiinka qaranka soomaaliya ee sodma ayaa si gaara waxaa loogu markaasi tilmaamay robabka laga diyeeyo inay ka di-i karaan dhammaadka bisha nofembar ee markaasi nagu soo aadan ilaa iyo sidoo kaleeto toddobada maalmood ay ugu horreyso bisha diseember ee markaasi bilaabanaysa maalinta jimcaha si kastaba aatee daadadka xoogan ee ka, ka dhashay rababka iyo fatahadaha webiyada jubbo iyo shabeelle uu markaasi isbarbar socda ayaa barakiciyey dad ka badan hal milyan oo ruux waxaana markaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey lix iyo sagaashan ruux waxaana xusid mudan in xaaladdu ay markaasi godoon ay tahay inay geliyeen daadadka iyo sidoo kaleeto fatahadaha boqollaal qoys oo wajahayo xaalado bani-aadinimo nooca ugu daran kuwaasoo markaasi xilligan ku sugan qaybaha kala duwan ee gobolada dalka digniintan cusub ee ka soo baxday hay-adda maareyntii musiibooyinka qaranka soomaaliya ee sodna ayaa kusoo baagmaysa iyadoo malaayiin soomaali ah ay weli ay la dhiban yihiin saameynta kasoo gaartay daadadkii ka dhashay roobkii dhawaanahan dalka ka da-ayo sidoo kaleeto fatahadaha ay sameeyeen webiyada jubbo iyo shabeelle waxaana saadaashan ay markaasi weli ay u rumowdaa inay sii adkeyn doonto waxaana ay saadaashan ay markaasi u muuqataa mid sii adkeyn karto xaalada nololeed iyo sidoo kaleeto midda markaasi hadday wajahayaan dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahadaha markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumada soomaaliya xamse cabdibarre ayaa laba qodob oo muhiima waxa uu duldhigay madaxda iyo wasiirada maamulka jubbaland kadib kulankii golaha wasiiradae uu sheer gudoomiye maamulkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa waxa uu sheer gudoomiyey kulankii golaha wasiirada maamulka jubbaland oo diirada lagu saaray gurmadka dadka soomaaliyeed oo markaasi daadadku ay saameeyeen iyo wejiga labaad ee markaasi la dagaalanka kooxda shabaab ra-iisul wasaare xamse ayaa golaha wasiirada jubbalan warbixin qotol dheer waxauu ka siiyey howlaha hortobinta uleh markaasi xukuumadda dan qaran gaar ahaan markaasi qorsheeyaasha ku aadan wax ka qabashada isbendelka cimilada oo sabab a markaasi in dalkeenna uu u dhexeeyo abaaraya sidoo kaleeto daadad ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk soomaaliya u hayso dhammaan dowlad goboleedyada dalka gaar ahaan jubbaland oo markaasi uu ka daafuray kana dhagax dhigay tiro mashaariica kuwo kalena markaasi waddada ay kusoo jiraan ugu dambeyn ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa faray wasiir walba iyo sidoo kaleeto mastiir walba oo ka tirsan maamulka juba jubbaland in kaalin muuqato uu ka qaato dagaalka lagula jiro kooxda shabaab oo dhowaan uo markaasi wejigiisa labaad ee dagaalka lagu cirib tirayo kooxda shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada maamulada koonfur galbeed iyo jubbaland guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa kormeeray qaar kamid a markaasi wadooyinkii waxyeeladu y kasoo gaartay daadadkii ka dhashay rabobkii ka da-ay magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale madaale iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeeray ku tageen waddada dheere markaasi isku xirtay isgoyska debka iyo bakaaraha uu markaasi waxyeelo xooganay kasoo gaartay rababkii oo maalmihii ugu dambeeyey ka da-ay magaalada muqdisho guddoomiyaha ayaa guddoomiyeyaasha <muchas> degmooyinka hodan iyo howlwadaag ayaa halkaasi warbixin waxay ka siiyeen guddoomiye madaali xilli ay markaasi ku guda jiraan markaasi dadaalo lagu hagaajinayo waddadaasi si xal loogu helo markaasi burburka soo gaaray iyagoona sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono qorshaha markaasi dibuudhiska ee waddadaasi duqo magaalada muqdisho oo ahna guddoomiyaha gobolka banaadir ayaa kula dardaarmay maamulada degmooyinka hodan iyo howlwadaag in ay markaasi juhdi fara badan ay geliyaan dadaalada socda ee xalka loogu raadinayo sidii dib loogu dhisi lahaa waddadaasi isla markaana isku socodka gaadiidka iyo bulshadu si caadi ugu soo noqon lahaa maadaama hadda ay wajahaan xaalad adaga rababka ka da-ay magaalada guud ahaanba robabka ka da-ay guud ahaanba dalka ayaa sababay khasaare isugu jiro barakac burbur iyo sidoo kaleeto aafooyin kale oo saameyn ku yeeshay nolosha iyo sidoo kaleeto kaabayaasha isku socodka dalka iyadoona guud ahaanba dawlada federaalk soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka banaadir ay dadaal ugu jiraan sidii loo maarayn lahaa saameynta ka dhalatay rababka iyo sidoo kaleeto daadadkii markaasi ka dhashay rababka ee ka da-ay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka qodobadii gudahay warkeenna ayaa soo daawateen daawadayaal haatanna aqbaraadka dibadda dowladda maraykanka ayaa gargaarkii ugu horreysay waxay u direysaa khaza oo xaalad adag ay ka taagan tahay

sidoo kaleeto xerooyinka ciidamada israel ee ku yiilay marinka gaza duulimaadyada ayaa bilowday maalintii un kadib markii uu madaxweyne jo baiden uu sheegay inuu markaasi uga faa-iideyn doono kordhinta xabad joojinta si gargaar badan oo u keeno gaza iyo in markaasi dadaalada caalamiga ay sii wadaan inay sii kordhiyaan xabad joojinta baahiyaha bini-aadamnimo ee gaza waxa ay dalbanayaan markaasi in beesha caalamka ay markaasi wax badan ee ka qabato maraykanku waxaa ka go-an dadaalkan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxaa lagu yiri markaasi arintan ku aadan gargaarka iyo sidoo kaleeto doorka dowladda maraykanka ugu aadan dowladda maraykanka waxay sheegtay in markaasi madaxweynaha waddankaasi jo baiden uu ka shaqeyn doono inuu isku keeno beesha caalamka si markaasi deg dega ay u kordhiyaan taageerada cudsiga markaasi qaramada midoobay ee ku aadan waxkaqabashada xaaladda ka taagan gaza guud ahaana daawadayaal intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkee warbaahinta hiraaweyn intaynu warkan warka xigeynu dib ugu kulmi doono waa bahdii wararkai hiraaweyn oo dila sidaa iyo nabadgelyo